salaadiin ta wax garadka uqaasha aqoonyahanada iyo xildhibaanada beesha degta koonfurta iyo bariga magaalada Hargeysa ayaa isku yimid shir lagaga hadlaayo arinta murunka ka taagan yahay ee tiyaatarka magaalada Hargeysa iyo xariga ganacsada Umar Caydi shirkan ugu horeyntii waxa ka hadlay Sultan Ahmed Ismaan Cade Gude waxaanu yiri shirkan wuxuu daba socdaa shirki shalaytayn ku baaqnay ama inu ilaaminay ee beesha ciidda galweyne aynu ilaaminay arrimaha xariga Umar Caydiid iyo arinta tiyaatarka ayuu ku saabsan yahay shirki maadaama maanta halka la isugu wada yimi mowqifka iyo go'aanka laga qaatay wada tashi kadib iyo falaqayn kadib dhinaca kale shirkan iyo qodobadii ka soo baxay iyo wixii laga wada hadlay waxa faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Maxamed Maxamuud Yaasiin Deeg iyo Sultan Aadan Faarax waxaana yidhaahdeen السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد السلام وحن ذي شيء يا حرتا وحن يسقونني ومدة صومالي الآن أما هرجيسة نبت قلية ديدة إن أي ندتشلو أو أي ندتشلو سببت ندتشلو أنا حوي أن عمر عيديد ما هن قبيل وأن قرن وي وأن تتاج جراسة قرنة الله يقانه oo maanta halka uu kaga jira Soomaaliland ummada oo dhami ogtahay meesha lagu murmayaana meel qabiil maaha meel qofna maaha waa meel qaran meesha la leeyahay qof baa la siinayaa inta aanu madaxweynaha tusayno madaxweynuhu ma arag hadduu arko tiyaatarka bartankiisii in la leeyahay dad baa la siinayaa ninka warqadaa ku matalayay ka saacay shaqadu ka heli doonaa تياتر كمشا كويالا صدح كن او كرسي ما كن ركبان بقول يسيدات يلا باتن دكان وكفرين شن هوتيل وكفرين وها او باركين الا لا يباركن با لوغا ديغيانا هادي ا فوق لاغا ديغين سيدا عالم كو او ليسور سار سارين بقول كغاريا او سو هوريا باي قاريسا مشا هرجيسا او دن ايا او هويسا او على عريسة لامي با كوري اكسان تياتر كا جابي جيسة لامي ميل غاري سيدا اللو دوغو هال غاري مالي افر تيدا كونة دادكا كا ايمان ايه تياتر كا جيلا ايا ما ايه سولو غاين ايا حقيقة واردة لغان ايا يان لايدي كا جران الميشا اي قبيل اي انا عايدي دا قبيل ما هوا غنين قران واني كا لامي دا إلا سلح ليس عطا سبي اي وحاوي ايا نيكا ميل كيش كاستي اللوغا باهدو معداد كيسا او دير ايا او نيك غرانو يهي ايدي كولا استاتيا نيك غورو هم بطا حرال ديگو ميش ايدا ايدا قلع لغا قاد ايا نان مقر ايدي ما انت واحد مودا الى انو اوكا عني سيدي نو مناسب كا هايد وحاي نغا موقتا الى انو ما انت هرمود كي هرگيسن هاي ان وحاني دين شاقا ايدا قلعو هذا الكيني ميل دير بوكو لحاي ومدى أردن با مانت هذا الحيسة سيدا درتيد وحي أي لدون إن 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 إلا هاي إذن كي هلو أي نورد ما دان با سورة قلا وأنا دو كوب شارين إنا أرنتي إنا غا إنا دافتو ومدى سوما لا نورد مكا هادليسو إن دو لها لغا سو هادليو إن جبوتي لغا سو هادليو إنا إنو برعا حالي تاركيني إنا إنو هرقيس هذا الكي نوغو الرئيسي أو دان تاسي نوغو الرئيسي إني مكان لغا شرعي أولا وضا فنية يدو سومالي لانو أردن آي تايباني جكو بشارين هي قولم ماها كوحق اللو عينيا قولم ماها وسير كوحق اللو عينيا قولم ماها واحد مدى دولة دي كلمية يدو واحد مدى كان شقيسي ودن كنتي آي ودي ودي كان وهي أحمد سيراي هربر بدل سمي إنا هدنا يدو بابين ساد مدى مع حسب قيدي الباب دو حرسو waa wax arkaysa siyaasadda ay ku socoto wax waliba waa khaatimada dawladda waqtigii baa ka sii dhamaanaya waxaad moodaa inay sidii udubtii halkii udubtii inay wasiiradeed iyo dawladda iyo cid waliba ay wax marinayaan baad moodaa shirkaasu sidaa u dhacay ee sawirku idin ku muuqdo waa si aan ugu mahadnaqayno ummaddii Soomaaliland waa ogeydeen hadalkayaga ruuxa karnaqsi
aanu garnaqsanayno aanu leenahay waxaanu garteeda u dhiibanay umada Soomaaliland umada Soomaaliland waanu mahadnaqna saw saw sawbeen waanu mahadnaqna burco waanu mahadnaqna hargeysa waanu mahadnaqna togdheer waanu mahadnaqna umadi dhamaanteed waxaanu leenahay waa mahadsantiin waana soo jood bishu saddex tahay ka hadlo ama raygayga aan ka dhiibto waxa weeye dalkan markaan u soo dagaalamayay kamay ahayn umaanan dagaalamayn in cadaalad daran ka dagaalamayay aan u baxay dee ma jeclaysanayo in qof bini'aadmiya oo dadkan reer Soomaaliland ah in lagu sameeyo halka imikaan taaganahay waxa weeye waa tilmaan bay leedahay taariikh bay leedahay waa goobtii lagu dilay axmed aadan baa halkaasa halkan waa tiyaatarkii weeyaan tiyaatarka iska xuqubsa dadku dhisteen sifo sharciya ee dowladdu u bixisay kama hadlayno markaa sababta loo bixiyey tiyaatarka sharci baa ninkan uu haystaa xoog kumu qabsan dee marka waxa weeye dowladnimadeenna ayay wax u dhimaysaa waxaan soo noqnoqonayaa baaq dheer waxaan u dirayaa waxa weeyaan madaxweynaha axmed maxamed tiirayo oo ahaa jabhad ka dagaalamay xaq darada waxaan leenahay waxa weeyaan madaxweyne anigu u malayn maayo waxaan madaxweynuhu inuu mar laba kula socdo qof bini'aadmiya u malayn maayo waxa weeye qofka sharciga iminka laba sharci ma bixi karaan waxa weeye dowladnimada ayay ka xun tahay in la sameeyo oo laba jeer aynu bixino tiyaatarka waynu ognahay ninkan ganacsadaha ah ee la sheegay inuu meesha dhisayo waynu arkaynay dowladda siisay si sharciga ku siisay
sharci hadii laga gudbana way xun tahay dalkii waxaad moodaa maanta marka afar ganacsata oo dhigmirta ka noqda xariga qiimo kuma fadhiyo xariga waxa weeyaan cid kastaba wax ka sareysa sharciga een way dhici kartaa in kharadaad u dhaco oo lagu xiro sidii shalay sheegay barwaar taas mushkilad ma qofka xabsiga laakiin sharciga ka sareynaya wax weyn in la eego waxa uu xan keenaya sharci bay inuu wax ku dooranay inagu een in qofka qofkii sharci ku noolaado oo rightskiisa uu helo qofku wuxuu leeyahay rightskana ciidina aanay ka duudsiin waxaan leeyahay dawladda Soomaaliland sababtoo ah ganacsadahan dhisanaya meesha wuxuu la mid yahay ganacsadayaasha dhistay toonka magaalada ama laga iibiyey maleyowkii kale istaraatiijiyada ahaa ayuu la mid yahay marka waxaan odhan lahaa dad markii ay bannaanayd dadka imika kaambingaraynaya maxay u eegan waayeenay imika markii uu dhisu meel caadiya ka dhigay eeganaya waxaan leeyahay qofka danaynaya dhulka buu bannaanyay meel kale ka eego marka waxaan leeyahay shacabka reer Soomaaliland dee in qofka loo banayo chaaniskiisa ayaa wacan sababtoo ah ganacsadahani wuxuu u taray Soomaaliland wadooyinka ku socda meel kastaba lacagtiisa ku baxday iyo gaadiidkiisii waxa uu leeyahay adeer ninka waa laga gardaray waa laga gardaray aqalkaasiga soo halgamoo isaga dhistay intuu halgeysa laakiin xoolo ka bixiyay kii ku jiray iyo kii kale iyo kii kale mid walba lacag buu ayuu ku fadhiyay soo ma qalmaysid lacag buu ku fadhiyay uu kii ku hoosilena kaga saaray Soomaalilandna siisay waanu iibsaday waa laga gardaraya ninka ina cadid waan muwaadina waa nin dalka ka mid oodle waa nin ganacsata waxa weeye ninkii ganacsatada ahaa ee gurigii uu samaystay fuqira in la ilaaliyo ma ya waxaan leeyahay nabadgelyada hal la ilaaliyo sharcigana hal la ilaaliyo ninka guriga isaga la siiyay isaga laga iibiyay loo daayoonayn waxaan u nidaa cadid hal la daayo fuqisa loo daayo isaga lacagtiisii siistay isaga uu soo halgamay isaga dalka Soomaaliland dhisaya hal la daayoonayn cadid maanu yo magacaygu maxamed xaashi jaamac ganacsatada dhulkii qaranka hantida qaranka boobtay ninkan teatarka dhistay wuxuu kaga duwan yahay ee loogu yimi waa dulmi waa amni darro khalkhal waddanka la gelinay weeye waa isku dhac marka anigu waxaan u arkaa rayigayga in khalkhal waddanka ammaanka xusbiga talada haya inuu khalkhal gelinayo Thank you.
I'm gonna be the hot girl tomorrow.